waxaan noo bilaabay saxiisadeena maadada ICT ama technology-ga fasalka form 1 ila soco. Waxa ugu horeeya baraatigeeda ugu horeysa aan qaadanayna waxaa waaye sidee kombiyuutarka loo damiyaa, restart loogu diraa, dib isku soo daari karaa, sleep mode diri kartaa. Okay, ila soco marka. Okay, waxaa imaaneysaa qaybtan loo yaqaano boxkan start button ayaa ku dhufanaysaa. Marka aan ugu dhufatid, calaamada daminta daaritaanka waa kahay. Waxaa loo yaqaanaa power. Maadaa meeshaas aad ku aragtay sawirkaas, ogow in meesha kombiyuutarka laga dami laga daar ay aalad elektaroonik ku shaqeysa meel laga dami laga daar leedahay. Waxaa ku dhufanaysaa power, kadibna waa kash. Sleep mode, wax kale ma aha in shaqadii oo dhan ay joogsato oo leerarka oo dansada bis. Shaqadii joogsatan oo laga baxay ma aha, macnaha leerarkii loo damsaa shib oo dhaa kombiyuutarkii. Shut down waxaaba asidhama isdamihayo ool wax walbo kuu shidan oo dhan waa la xirayaa. Sleepkina laakiin maxuu kurahay macnaha staying on bc, kombiyuutarka waa joogaa laakiin howlihii dhammaay wixii oo dhan leerarka dhammaa wuu dansaa. Shaqadii way kuu jirtaa laakiin howshii oo socotay processing ahay sleepina isku diraa si waa isdamiya qof hurdayo kale sleep haddaa maqashoake. Restart means macalay wadaa waxaa waaye inta kombiyuutarka isdamiyahay soo daaro haydmi kombiyuutarka soo daaro. Waxaan jeclaa inaan si fiican u fahantay. Okay, ciwaankeenu nagu xigina wuxuu yahay sine Felix Blor maxalla Felix Blor wax kale maan. Felix Blor waxaa loo yaqaanaa qaanadan File Explorer. File Explorer waa ku qoranta zoom aan saan u baahdo File Explorer. Markaan kor tago File Explorer, file explorer ayaa soo baxay. Wax kale maan ay sanduuq kuushida meesha laga tago waa file explorer-ka. Marka aad ku dhufatid waxaa heli doontaa waakana file explorer ama file represent yalla ay box aashido ay folder aashido meesha oo galay waa kana shideysa inta ku tagay file explorer-ka. Ay shay aashido oo folder ah ama file ah folder-ka meesha ay galayaan marka file explorer-kaas. Sidoo kale file explorer-ka waxaa laga helaa lagu dhahay task bar ka ayaa laga helaa ayaa hadaan qorno ma soo baxaa file faka file explorer oo noo soo baxaa dhagsiiso oo ku furmaasina waa kana waa qori kartaa. Marka la qoray start button inaan ku dhubato start button-ka ay ku dhufanay file f i l e file explorer soo baxaa kana meesha maxaa loo yaqaanaa close iska xir wixii ku shidan maximize weynay restore yaray minimize hoos dhigo intii ma inta kareeso close kareeso file explorer-ka la yiraahdo. How to create folder sida sanduuq loo sameeyaa. How to create new folder meel banaan dhaada right click ku dhe kadibna waxaad dhahaysaa new kadibna hee waxaad u baxsanaysaa folder kadibna waxaad qoraysaa magaca oo ah ICT magacaas IVC aan u baxsaday ayay aan qabto magacaas aan rabaa inaan bedelo rename right click kordhe kadibna rename ayaa dooranaysaa waxaa u bixinaysaa ICT adoo magac u bixinaya magacyaa kaa qaldoomeen aabay isin soo dhe waa kana IVC oo ahay waxaan ka dhigatay ICT ayaan ka dhigay ma tuuri karaa haa right click kordhe kadibna waxaad dooranaysaa delete ma rabtaa inaad tuurto haa iga tuur mar labaadaa ku soo celiya meel banaana ka tegaysaa dhalada right click new aad dooranaysaa folder ayaad dooranaysaa waxaan u baxsanayaa maxamed ayaan u baxsanayaa meel banaan ayaa filaarta double click ku siiyay waa dhexgelay boxka maxamed aad u baxsada double click dhehe waa fure double click start program alla ayaa saa u gasho inta sanduuq ma ka dhex sameyn karaa isla wadada leh maray meel banaan dhalada right click dhehe waxaad dooranaysaa new dooro kadibna folder dooro waxaan u baxsanayaa ICT ayaan u baxsanayaa folder inee folder sub folder midka maxaa waaye ka laaba filaartan laabasho waa bag mkan waxaa waaye folder waaye marka aan dhex galo sub folder ku dhex jiro waxaa la dhihi doonaa sub folder folder inee folder sub folder waxaan rabaa inaan iska tuuro labadooda waa kor imaaha right click kadibna waxaa dhihi doonaa delete ma rabta inaad tuurto ha iga tuur. How to copy, how to move,
tubeysti fel ol folar tusaale meeshan sanduuqa sameeya meel baan nala right click dheh waxaad dooratan u folar waxaan u baxsanaynaa nuur markaasaan u baxsatid intay dheg okay geeskaas waxaa arrangementiga noo xiran meel ma dhig maayo asaan dhex gala ama meel intaa wax ka qaadana sanduuq kala samaysana right click dheh new folder igu dhaaf ya new name igu dhaaf enter kana koobiyeysana waa kor imaa right click ayaan dhahay kadibna waxaan dhahay koobi koobi minus laba ka dhig shaygan koobi sanduuqan dhex gala double click meel banaan dhala right click paste meel banaan dhala right click oo meesha aa ku dhex jirtaan ka waraa paste fiiri meesha marka folder intuu ku yaala intana uu ku yaalaa haye move ma soo dhigi karaa magaca ka bedela waa dooranaya right click kadibna rename dheh waxaan dhahayna xasan ayaan dhahayna right click ayaa ku kordhaa kadibna waxaan dhihi doonaa cut move minus waxa imaa haya folderka nuul meel banaan dhala right click paste waa kan waay right click dheh cut soo dheh nuur dhexgal meel baan dhala right click paste waxaan rabaa gadaal inaa usigto saa ogaad inuu meesha ka baxaayo ama control v right click dheh paste inta caadi ugu baxe control z dheh aan ku tuso zoom aan u haayo fiiriya meesha xayaladda ka socoto waa kana kan waaye right click ayaa soo dhahay cut ayaa soo dhahay waa soo qaadooya right click ayaanaya paste meeshaan faaruq ayaa naqda meeshaan waxay naqatay faaruq sida kaaga muuqato shaashadda waa kay ma samay kararaa wax la dhahayo wax loo yaqaano koobi fel ma koobiye karaa sidoo kale meeshaan ay maahe fel waxaa loo yaqaanaa kuwan ayaa loo yaqaanaa fel fel waxaa loo yaqaanaa kuwan meeshaan ka muuqa fel ayaa loo yaqaanaa felku wuxuu naqan karaa maqal iyo muuqaal iyo sawir iyo qoraal iyo wuxuu rabo naqan karaa waa kor imaahe se ku ogaaya inuu fel yahay right click ayaa dhahaysa fel nameka oo qaadanaa extension alla borobertis ayaa dooranaysaa wuxuu qaadanaa extensionkiisa sida zoomka kaaga muuqda extensionkiisa wuxuu qaatay mb4 extensionka u qaatay maxaa la mb4 wixii muuqaalaa mb4 iyo mbg amba mb eg ay qaadanayaan wixii maqalnay maxay qaataan mb3 imaa meel maqal oo ku jiro wixii maqalnay maxay qaataan ayagana waxay qaataan wax loo yaqaano waa kana intii ma mb3 right click korre waxaad dooranaysaa borobertis ayaa dooranaysaa zoom soo dheh wixii maqal ah wuxuu qaataa wax loo yaqaano mb3 mb3 ayuu qaataa wixii maqal ah waxaan jeclaa inaan si fiican ugu faa'iiday inaad kala saari kartid wixii mb3 ah iyo wixii mb4 ah inaad kala saari kartid intaasaa inoo joogo bilaahi towfiiq ha moogaana casirkan casir fiixiya ilaahay nabadeed.